qeybtan waxaan ku baranaynaa sida loo qoro program java ah oo magaciisa la yidhaahdo hollow world inagoo isticmaalayna command line interfaceka hollow world programka wuxuu ka kooban yahay hal class oo shaqadiisu tahay inuu screenka ku soo qoro hollow world oo keliya programka hollow world wuxuu u muuqdaa in uusan wax badan qabanayn run ahaantiina ma qabanayo wax badan hase yeeshee wuxuu marayaa marxaladihii iyo tallaabooyinkii uu mari lahaa program java ah oo aad u heer sareeya waxaan horay usoo barannay marka programarku dhisayo program java ah in uu saddex tallaabo qaado si brograamku hawshii loogu talagalay u qabto saddexdan tallaabo waxay kale yihiin wright the program iyadoo la adeegsanayo text itr iyo tan labaad oo ah compile the program iyadoo la adeegsanayo java compiler iyo tan saddexaad oo ah execute ama run te program iyadoo la adeegsanayo java interpretor haddaba ujeedada hollow world programka aan u qori doono waxay tahay in aan aragno sida tallaabooyinkan loo fuliyo waxaan qaadaynaa tallaabada ugu horreysa oo ah write the program waxaan isticmaali doonaa text edita la yiraahdo note pad oo la yimaada windowska aan furna note padka start ku dhufo programe files accessories note pad waxaan hadda abuureynaa file javah ah oo aan ku magacaabi doono hallo world v si aan u safe garayna fileka waxaan tegaynaa file kadibna waxaan ku dhufanaynaa safe waxaan marka hore dooranayaa directariga aan ku safe garaynayo fileka oo ah newfolda oo saaran desktopkayga kadibna file name horteeda waxaan ku qorayaa magaca fileka oo ah hallo world .java kadib saf as typeka waxaan ka dooranayaa ol fils xasuusnah waa muhiim in aan dooranno olldfiles haddii kale filku ma noqonayo java file wuxuu noqonayaa text fil ugu dambeyntii waxaan ku dhufanaynaa botoonka saf waxaan hadda abuurnay fil java ah oo aysan ku jirin wax kood ah filkan javaga ah waxaana gelin karnaa klaasyo aad u fara badan balse waxaa waajib ah in mid ka mid ah classyadan ay isku magac noqdaan fileka classka magaciisana laga horumarayo keywordka public waxaan hadda qoraynaa hal class oo ay filka isku magac yihiin marka aan qeexayno ama aan decler garaynayna classka waxaan qoraynaa sidan public class hallow world waxaan furaynaa celib raice kadibna waxaan xiraynaa celeb raiceka waa muhiim in aad isbarbar dhigtaa klasska magaciisa iyo fileka magaciisa waa in ay labada magac wax kasta iskaga mid noqdaan haddii xataa ay hal xaraf ku kala duwan yihiin ogaw faile kuma kombile garaysmayo hadda waxaan qeexnay class magaciise la yidhaahdo hollow world oo ku jira file magaciise la yidhaahdo hollow world classka xuduuddiisa waxay ka bilaabanaysaa calibrasekan dhanka midig ujeeda waxayna ku dhammaanaysaa calibrasekan dhanka bidix u jeeda coothka classkana waxaana laka doonayaa in aan gelinno labadan calibrase dhexdooda waxaan hadda qeexaynaa method magaceeda la yidhaahdo maine Public Static Void Main String Args Method Can Way Method Prima Goni Java Interpreter ama j v m-ka j v m-ku markuu execute garaynayo programka waa markuu turjumayee wuxuu ka turjuma bilaabaa hal meel meeshaasna waxaa la yidhaahdaa main method waana halkan